shir jaraa'id oo ay qabteen ciyaaryahanadii Soomaaliyeed ee Olombikada 2012-ka ayay ku beeniyeen warar laga been abuurtay. Shirkoodii jaraa'idna oo ka dhacay xarunta ciyaaraha Olombikada ee magaalada London waxay ku yiraahdeen erayada soo socda. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Magacaygu waxa la yiraahdaa Cabdullaahi Maxamed Cabdulle oo ku magac dheersanay. Ahalna gudoomiye ku-xigeenka xiriirka ciyaaraha fudud. Waxaan ku hadlayaa magaca xiriirka ciyaaraha fudud iyo magaca guddiga Olombikada Soomaaliyeed. Waxaan maanta halkan u soo fadhiisanay waxa waa inaan ka hadalno telefishinadii iyo websaydadii wixii qoray in ay soo deeyeen in ciyaartoydii Soomaaliyeed qaranka ay isdhiibeen ee qaxootiga gali weydiisteen waddanka Ingiriiska. Taas ayaan beeninaynaa shacabka reer Soomaali meel kasta jooga adduunkan. Waxaan u sheegaynaa in ay ciyaartoydii aysan isdhiibin, ay nala joogaan, ay ciyaaruhu dhammaysanayaan. Ahadda Britaane ee calankii qaadi doonaan iyadoo taa maalintii xiritaanka ciyaaraha ay si fiican ay u muuji doonaan mar labaad, ummadooda tusi doonaan waddanka Soomaaliya ay weli calankoodii ay xiritaanka xataa marsi doonaan. Waxaan u sheegaynaa ciyaaryahankan Maxamed inuu yahay ciyaaryahan mustaqbal ku leh 1500 la sameeyey 30 sano waddankii xilli laga joogo saacaddii ugu fiicnayd inuu sameeyey 3:46 asiga oo 10 maalmood ku jibiyey iskoor aan aad u dheer saacaddiisa. Marka Maxamed wuxuu ka qayb geli jiray ciyaaro carbeed sanadkii la soo dhaafay oo kombetishanada Dubay oo qaaday, waxaana baleenkiisa ku jirta inuu ciyaarahaas Dubay ee dhici doona sanadkan dabeeqadiisa inuu ka qayb galo oo lacaga oo ka qayb geli jiray private-ka oo qaadi jiran oo qaado. Ciyaaro badan ayuu ka qayb galayaa, invitation badan oo North America Mareykan ah macalimiin waaweyn u soo direyna way jirtaa inuu ka qayb galo. Marka annaga 20 sano qaxooti kuma jireen, annaga qaxooti ku imaanay Yurub. Waddanka wuxuu u baahan yahay dad nation oo u soo istaago bilada hablo u noqdo. Maxamed waa future-kiisi inuu bilada Soomaaliya ninka labaad ee bedeli doona Cabdi Bileen oo noqdo. Ciyaartooda qaran yihiin, ciyaartooy qaran ku noqonaysa waddankeeda way. Waxaan hadda ku wareejinayaa Maxamed oo garabkayga fadhiya iyo macalinka si ayagana u sii faahfaahiyaan arrimaha si inta dhimo. Waana maasantiin. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Anigoo ah magacayga Maxamed Xasan Maxamed, kana tirsan ciyaaryahanada orodada uga qayb galayay Olombikada London ka dhacaysay 2012. Waxaan maanta inta ku beeninayaa shalay been abuurna laga sameeyey idaacadaha warfaafinta ee naga sameeyeen, taas oo lagu dhahay ciyaartooyda waxay weydiisteen magangelyo waddankaas Ingiriiska. Annaga waddanka Ingiriiska magangelyo maana weydiisanin. Hadda ka bacdina qaxooti maan u baahnin, maxaa yeelay saacadaheenna hadda waa ay dhow yihiin. Saacadaha ku orodna waa saacado lala yaabay oo saacado aad iyo aad u fiican waaye. Marka shalay su-aashana la weydiiyeyna waxay ahayd manaliigeysa Hanjabaad. Hanjabaad waana loo geystay, Hanjabaad oo toosa anagana looma geysanin, laakiinse waxaana la dhahay in oo nalagu soo qoray Facebook-ga wejigayga uu aniga karoo saaran yahay oo la dhahay haddii aad Muqdisho ku soo noqotid waxaa qoortaada lagu saarayaa caloosha la dhahayo, madaxaaga caloosha lagu saaraa la dhahayo ayaa mataqaana Facebook-ka ka arkay. Qof toos intay isoo wacday dadkaas ahay anaga kuwa hanjabnay qof imeysan dhihin, taasna waxaa laga yaabaa in qof igu ciyaareyso kale mise qof oo xiriirka ciyaaraha fudud guddiga Olombikada ka xun in mataqaana heerkan la gaaro Soomaaliya ee guul soo hoyso 204 wadan calankooda ay dhex geyso qof diidan inuu yahay laga yaabaa. Marka ma ahan dad oo toos hadda oo nagu hanjabay maanan arkin, dad hadda toos mataqaana noo dhahay ilaa haddaa imaatiin meesha waa nila dilayna maanan arkin. Su-aashiina la weydiiyeyna waxay ahayd Hanjabaad manaliigeysay nalama dhihin annaga waddankan magangelyo ma weydiisanaysiin, qaxootinimo ma ratiin nalama dhihin. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Waa mahadsan yahay Maxamed. Runtii waxa aad iyo aad u wanaagsanaan lahayd dadkan oo dhalinyaro ah, nin dhalinyaro ah ka baxay waddan Burusa. Runtii in waagii uu bilaabay maxada ciyaaraha dugsiyada ka soo bilaabay wuxuu noqday ciyaartoy aad iyo aad u wanaagsan oo Soomaaliya matala. Wuxuu ka qayb galay wadamo badan oo maxada caalamku ka qayb galay. Wuxuu ka soo qaatay jaa'isado ama abaalmarino ka soo qaatay wadamo badan oo ciyaaro uga qayb galay. Wuxuu leeyahay qalbi iftiimaya, wuxuu leeyahay niyad wanaagsan. Runtii waxaan aad iyo aad aan u jeclaan lahayn annagoo aan ku hadlaya magaca maxada ciyaaraha fudud maamulkana uu iga dambeyn doono anigoo ah maxada macalinkii Maxamed Axmed Cali. Runtii aad iyo aad waxaan murugo leh oo naxdin leh oo niyad jab leh ciyaartay hadda sida uu sheegay oo 346
waxa ciyaartii kaalinta koowaad galay ee uu la orday iyo isaga 9 second u dhaxay 9 second waa wax maxaa 25 meter ama 25 talaabo qof walba waxa uu yaqaano dad badan la kulanay dad meel galiya ciyaaraha fudud dad qaar kood ee Soomaali ah dad hore u jiray oo Yurub iyo Amerika ee maxaa ka yimid dadkaas oo dhan waxaan isla soo qaadnay in la meel galiyo ciyaartigan la horumariyo hadda waxa socda qorshe maxaa qaarkiis aan hadda aanan jecelin aan ka hordhac waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa in dadka maxaa gacanta kula jira saxaafadda inay saxaafadda ka run sheegaan haddii ay tahay aqoontooda sidaas ay tahayna inay aqoontooda soo dheereeyaan oo jaamacadaha laga barto saxaafadda ay tagaan si ay maxaa u ogaadaan waxa ay xuquuqda u leeyihiin iyo qofka Soomaaliga xuquuqda u leeyahay.